wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa xalay ka degay gigida diyaaradaha ee dalka Tunis iyo halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisia. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Tunisia iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ujeedka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu gaaray dalka Tunisia ayaa ah ka qaybgalka shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika, kaasi oo maanta ka furmaya magaalada Tunis ee dalka Tunisia. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana looga hadli doonaa arrimaha horumarinta dhaqaalaha Afrika. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale shir duceedyo la qaadan doona madaxda dalka Tunisia iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee ka qaybgalaya shirkaasi, isaga oo kala hadli doona arrimo badan oo quseeya aayaha iyo xiriirka caalamka ee Soomaaliya. Wasiirka koowaad ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya safarkan safarkiisi ugu horeeyay ee ugu ambabaxo dalka dibadiisa tan iyo markii si rasmi ah loogu dhaariyay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.